bismillah salaamullah magacaygu waa muuse janaalka daawanisna waa ismaraanta show fadlan waxaas xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe saartid isla markaana gambaleelka aad furatid fiidiyowana adi aad kashe laak dheh commenti ka soo bixi u sheergari asxaabta labadaag waa maasatiin haddii aad arkid big bro ilaa neeri iyo muuse maxaa la idin soo wadaad sida caadigeed barnaamijyadu kale xiiso badne waxaa idan wadnaa barnaamijkii kawaalku kale xiiso badan ee naftirkiiye waxaa idin wadnaa maanta waxaa wici doonaa qofka abaahna ahaado ama qof shaqsi caadi ahaado waxaa dhihi doonaa saaxiibadii ay ila fadhiiso ee ii geeraaniyo waxaa u baahanaa gabay ama geeraar ayada u tiriyo iyo ereyo oo galgaceyl ama jeceyl waxaa haysid marka qofkii iyo ereyadu markaa dhiiban waa arki doonaa idinkana waa daawan dootiin waa maasantiin janaalka daawanis waa ismaraant show sabskraib saar waa maasantiin qof walba qofku doona wici karaa waxaanay nolosha qaali waa u tahay haye
hadii aan qandaysnahay isu markay ku qootaa qalbigii tagaya haye bismillaah anoon qiimeyntii iyo sharaftana haye qiimo badan ku leedahay dadka waad qadarisaa ina adeero ha ina ardu ma aashay ma abwaama taas waxa waa iska keentaaniyo walaa ximad baa leeda aniga ha inaan afwaar ay kala adag la arkay walaal walaa iyo walaal iyo maasan daayay aafiri abu aw ma qabkino haye bro waxa waa ilaawi karaa haye haye bro insha Allah dilay la dara ay ma aray ninka xayna codkiisa cod leha ma sha Allah keyb weyn oo runta hayaa la seen ane haas adaas uu rasaa yaa walaal ilaahay ma diiso wax ge guriga bro ana aero waxa aramad qanaa meel meesha jamaa inta ma joogta miswa shi meesha aysa wajju wa ila awd ha aniga calaashan qof meesha naag meesha la joogude baby ha shi sidiga firi noqof meesha la joogna aero macaan ala shaqaftu waxa ku saaxniyo waxa qabta abaan bay qabta ay ma maayish erey noocaas ileeno marka niyo adaa shi maxayd ahaay wa shi wax geelaan imaah maayax la bana wax ma haysa سواحلنا الله كديه بيبي انا درك سيريو يا نايرو روح زين لو فكروا انيو ما عاد او هلا ما سواحل حتى وكو شيق دادارتي امبا شيق ما مايو امبا شيق غيرار لو حبا اميدا جاشا اب سومالي هو تورا غير غيرار هيا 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 ديار دو نكا حيمتا كو شالا شو واحد يسوي حل دبق وا اوسي فكرا ساس لا بانك تادس وا لو فكرا لو ري ما نو يا اباشر سو كيمان يا وا لو فكرا مره ان اير ما نو شيق هدا ma waxa la niyo haye fugar ku socelinaa hallo zeki ma abu waxer busy ay suuliya ku jiray war saata kar ada haris hayso aad ma ni suuli waxa uu looma galay fiire ninku waxa maqli buru gaari taxi oo wato ka jawe ya way gaari gaay waa jawaab maqli inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ஆ ஹலோ சேச்சா அஸ்மாத்கா ஸோமு ஃபியனி மாஷா அல்லாஹ் அதுக்கு ஸலாமா யாரே ஜோ ஷேய் சஹாபா உக்கு சஹாபா ஒரு ஹக்கு இதிய நியோ யாக்கு ஹசி or niyo fiiri niyo waxa u baahanaa niyo geerar jecel niyo asxaabti markii aan isku noqono waxa leedahay ninkaas xariif ku ehe qofti dumaashida ayda ila joogtano markii ii geerar ay leedahay saayo ereyna ma hay walaal qolkaas ku jirtaay niyo erey ii dib qeyra la ku sii erey aad taa muxuu soo diraa masna war hada afkii sheegnay kama gaariye wa afka ma sheekada ana qoraal ku soo diraa ma wii abu laba erey oo khatar leh ii dib siiga badan walaal ay ku soo cas ma wax la soo wacay meede waxaan jiraa wal erey ma you have received a reverse hello hello ilo deega jango hello amalo ha ayur jana ara ila xaqa magaalada ha marka ay soo cas calaashan qof yar baan naag bala joonay qof aan qorgoysay mar qofta iska ilaalin lahayno baby ha dark studio firi ni waxaan raaynaa yar macaan naag bala joonaa mar guriga qolkay u jirtaa ana banaanka u soo baxnaa inaad kula hadlaan raba aye tii marka ni aad waanke ahaay marna ay sheeg macalinkeena ahaay waxa raamad qana tii qofta ni waxa ku haysanaa yar macaan oo ay maahmaah way anuu ishi kula joogmahay ay sheeg waa ka tagay haya marka ni aan hal waxaan wax yar oo geeraar aan ba ishi la waxba maahmaah aan ba geeraar wa wagaar ishi aan arbaa waankii ahaay waxaan iyo horto wallahi bilaar meel sharaf ku jiraa gowde caadi aad tamaan lahana ishi jarjara oo si socota hal xabni qofta gatiisa walaa ay tahay inta dhacay tahay inta baby go way u kale sala kene ma caado inaad arbaa ay qaan wax u bal ma ayna allah ka dhigay ishi hal xabo aan dhaho waxa iska xiliya rabaa ayow ku way qad ku jiraa ishi ay ayow kaartina kala ala markaa fikiray maxamed gali ala maxamed gali haya ayo ku soo caayay orni anu yaabay dadka geeraag ma haya haa shee yaabay dadka naga ma wax ku qasada gale way yaabay hala kaafis bro abu maxan ku murmeena waa kan waan waxay haa aan ku murmeena haa hanado halo haa hanado seta bu baasana di bro seta neew waa ku fiican ka wade haa neew ee barnaamijka hadda ii sheegaysaa hadda kugu soo xustay barnaamijka waxaan duubnaa film musalsal ma garad
انت ميقا مين لوصو دوا نيروبيا نيروبيا يا يا حجكا هاي ايش مع يوروب ميل بدنا لوصو دوا ما فادبو يوروبيا نيروبيا ميل بدنا لوصو دوا عدب ارتو باسبور ما يستا ايوه هو استا محمد باسبور باسبور سوماليا ها فهمت كيس ما ودي انا فهمت كيس ما حكا وين ها هاي هلا البلك لا نير هالمر لا نير لا هالبل خلنا نرتا عدنا فيري nika aashay nika cadin gaashay la marka qoro ayshay waxa u salaay rasiid yar oo sheeg lama kala in asagoo kale ha walaal maane walaal iyo run walaal niyo waad waa insha Allah soo dhaw soo big bro ha talent leeyna ha walaal soo big bro ku sheey waxa big bro waxaanu ninka aan talent leeyay waa anin u baahan ayshay baraha bursho inuu magac ka sameeyo ay waa kana fiir video gis fiiri waawa waxaan ayshay fashaxa sa ha fiir abu ha bro neew inaad u gacali waxaan calaasha film baarinaa soo doona baarti aku waxaan meel gelinayaa markay sheeg Soomaali oo shirkada leh filmka qaar waxaan ku soo doobinaa Yurub qaar xajka qaarna Soomaali xamar qaarna America qayb yar oo Minnesota qayb yar Minnesota oo 4 November joogina Minnesota passport waa haystaa passport Soomaali caadi ah Kenyan waa haystaa Kenyan diyaar waxa taasay ya walaal ay marka niyad waxa la yar inaad taalantiga calaashan taa abu maxaa taalanta u leedahay laayir nimay inaad jisho mise inaad aagta dadka qosliso أمس أكتر أنا هو أطورة واو راح أطورة هتو حلو بقى قف سيلو ديرو ني سيلو دير متهايو علشان كم ندير بقى وأكنا في فيديو في فيديو واو راح ندير يعني ده حدوها ده حدوها أذكر أكتر بقى الجابة هي نايا قال عدينا وحلو كذي سام في نيو هذا متى كبر نروح متى قانا كنا أو بحنا شو كاري لا مسخش صباح فيري من ذاك بقى نروح يمتغنى علاش أنا إشي مش والدين تا إيش وان مش أنا كده هنيو ذاك عمري عك إنت كوت شنو كقرنو أنا ها ما الدين تا عدان كاس أنا ربع أنا ربع على ربع أكتر ها وحال غير أنا عديك أنا ربع حلو علاش أحتاج إشي فرطة دي إيش يسيسين يا ولان ولان داره يا ولان أنا أرتجت بلي مش يعني والله سمين كنا يسوق حتى ديار مكان ما يمنع وكان لا فعل ذي لا نرى وكان لا يا معنا واحد بينا جيشه أو فيلم كه حقا إنه هدوت إصلاحنا ويل كين مارتي إنه ما حقا في عيال مامو كوم علينا بس برا ذي نكنا رتاح فيلم هالساعة عيال مامي وعصمي جرتاح ما واحد قبل ها واحد رأي أخو داني بيجبره واحد بيجبره واحد ينكر عدي والدين تشوان هكذا دون تهوي سأبي سيصلح ذي نصلان تشوف قاعدين هدوء أولنا إشي لمرد بلاغ هالسعر وهكذا يعني العق ما شاء العق بالله يعني قدراس بالك القاعدين هيا ورا هذه إشي قاري إشي قاري شخصي فيري marka niyo saas la raayay arbacana ishe waldinta aad ishe aad la hadlina blog asaaro waxa la hadhaa balniga shirkad iska la hadal niga shirkad moos ugu yaqaan anaken moos niga shirkad anaga damoyay ay ay waraanado war niyo filin waxa la sameeyo bollywood ka la tartamay code laada filin waxa la sameeyo bollywood ka la tartamay macnaha filin waxaan soo wadnaa like bollywood amala ay marka niyo de filin waxa ku jir gaariya lagu waayo marka waxa raadinayeen in uu gaariga lagu kaaga gaariga ay probox-ka ee in la guugo oo aad u shirkada ay ku gado marka niyo een marka markii aan fiirina horta actor ahaan een aad ahaan horta waa ku qaadanay actor nin markii la waa ku qaadanay yaa actor aan horta waa ku qaadanay salaana kalni ninkaan aad ka macsaamin ninkaan ba salaamina gaar actor aan waa lagu qaaday markii waxa filin waxa ku jira gaariga lagu waayo gaariga probox ka la rabo in lagu goob kadibna shirkada ay aims success diyaar waay abo raha biguro salaad adiga kala waa kana biguro gaariga lagu biguro calaashan ninki waa kana hada walaal macaan wax walba diyaar ma tahay kubshi martaa kubshi mar aan wax haysta ay sheegay xajay kan xajay karsay igoo walaal jiri alaay هلا محمد قلت ايوه صاحي مع سيتا ليكو ديارني هو ديارني برافو سيرو سيكدا كاري هل قوي عريق واحد وقتي سميت كان عيا بولود قال تصير من رمنا انا لك انه يفهم ابا قاوس هلا ها واكو سو عيد الحاله يعني هذا والله مركه قوي قفتي وانا شيء شقيقه قوانا هي حاله ما انا مرته ورحال حبنا حال حبنا نشيني وبرام برا الله كديني وحنا تودوني وسكا وسكا بعين هيا بيبي كم هي بيبي كم هي أو بيبي رسيديو فيري ها
وفير نيجي نودي أنا وأمام ما يكرنا يهودي يهودي هاي كسر عيال مصري يهودي فيري هل حب الناس إنه تي حال أي شيء سيشي إنه وحي على شالاي strong baby أنا baby no baby عادي وهاي شيء فيري هل بوك يرا كتير تري ميت بس مش على أنا وأنا أنا سوا أنا ده حاول هين مرك تي هذا هل حب الناس يقول مرة هو هل حب أي شيء نايرك سي أسكاسي أسكاسي بعنيا هلو هاي عبد الله سيت أبرا في عنا بويور في عنا عفمات كان وركاي كان ونيه ده قفتي دماشي ده إيه ده اللي جوتي كده نيو غير هذا ونيو رجع على دايس ونيو أنت قفتي سكيل لأن ما بيك أروح يقعد عاية رجع دي بوبس خير على كسي ده بعسنا ده هذا الكيو ده بعسنا ده هذا الكيو ده جنانتي نيني هاي ده جنانتي نيني هاي واحد درين كيو نفط الدمع جليو نفط الدمع جليو كاعد دورت خير كيو اتني هسي او سلطان سيرار واي ورما اي متكل كانيو تن متكل كانيو اي ارمدا نلشاتو ارمدا نلشاتو هو بيبي اي ام نوت ويتين كما سيو كرانك ولا لامبر وات كوسا برا اي كوباني برا لو كسرانه اي ابو هاي بس قال لي لحق ما انا ترى سريع سمو سريع ها دي هو ذا فلوج دي سوا ستي ما انا لسه في ذا الو اي اه سفي بي بستا حبي عفماتك الحمد لله حبيبتك اكون في عنا اكون حيسه تسمع لي ذا ميك دادني ما راح نقول بي برانك ده من جريفيري قفتي دماشي ذا ايه ذا اللي جوكت بي بي سودية كنت تعيدها ايه مقشن مرة كودة وحيربتا مك حوقو انا اري جعل عن وطيريو وقيرارو مك اري انا ما هاي اري محايسة جعل اري جعل محايسة ذي جعل بولي جي مترينا وكالي يابا نوقي وحنا رجع كوكوش كان صدنا كوسا ديرانا ايه I love you too لك اها وحكرا قرنا يا ملاحظ حسن انك داعي دنيا شخول سجوني ما يقود داعي وحفي عن لي مو سجي وحكا لما قرنا يا مو سجوك وحكا لما قرنا يا سو وحا لك ترنا يا هذي كوري كو لاندير بكسو لاندير اللاو ايه نيس ايكي Big bro, ha. Larry. That's why I like Haley. Are they like I'm here? I love you, but stay good. I did don't say myself. How do you talk? Seta. Carol Labo. Niman Marty. Adana Lejo Hode. Marca Neho. Where he tagged in Sahara Somali or Harma and your Hena Carton. iyo landeer ina qaatay ma fahantay marka waxa rabaan qof waxa jilinka ku fiican inuu adiga ka warna adiga jilinka saas ku tiin wallahi jilinka waa suuqa aan dhahay okay waa waajib ka gaasan aad aan gaans sax agaasani waa sheeko wali fikra hay bugro sheenika aadinka aashaa hal mar ay sheeg ka soo qaadaya aashaa noosi la saa yalla halsin yaran saaxibna la abraham ciyaan sheegayna walaal haa ushra tiri bigu ranne ka jeeso xigaanta mataqana eh waxa ay keentaa ishe wiciisi ishe tayr ka saniken aba ha walaal waa laandheer weeye iyo run aa reey laandheer dadka ina arko wax xaalada aan ugu jeeyaa dadka ugu daran gudan haa fi aa walaal macaaniyo ala shubig bigu sheey waxa la joonaa rag cadiin ah oo qarna dalyaan yihiin qarna aashi amerika yihiin qarna arab tahay oo kulli waa rag barakeysan yaa walaal علشان ها فيلمك واحد إنه فيلم واحد إيش بارت له عبر كمان كني قفل بعبر كسانة وعلى قيمنا هاي عبر كان وانو شيء تونتا عبر كان وين تيرت ما شاء الله يقدر ما عبر كان عاد علشان واحد إنه واحد أكتر أول حلا سوا شارو قام بعد شيء فيلم واحد غيب كده شو رأي مرة ده شارو قام نقبل شيء كرو قام بعد هذا لي شارو قام قال الله يرقده والجامعة وعلى الله عرق ما مقال شارو قام تبون نوي شارو قام شاروخان نشانتا كولا كيشي سوغال كبير برا حيرا شاروخان سوغال حيرا فيري
oo ka weeyay ha marka diyaar oo isaa macaan waxa lagu baahay waxa laga baahay inuu aad isheena baxnaarna ishee bisha marka dhamaato horta ishee waalidinta inta meejoo aan ya sharci basbar basbar mleeyga basbar basbar ha basbar lagu jeeso basbar soo ana ku jareena haday waalidinta bas walaalaha wadiyar way wadiyar way wadiyar caawaya ha sharuqan waxaan is dhibin adu waxaan saxafiri waxa laga raaniyo marka ina calaashan waalidinta haday jeeso waxa la ina go'aan ka qaadid oo aad ka dhumatid guri cilaa si kiris am gaarig bigura waa qolka dhaxseena gaarig bigura dhor qolka banaanta qolkiisa qolka deysa maya caadi guriga inta habeenka uu la saxdo oo sideen saxbin markay saxdaar oo soo dhufan kara caadi oo darbi ku soo boodi kara ha amiga ha sasa la raamka in sharo sideen saxbin markaa baxayna sideen saxbin soo dhumo ana ma dhumanay ana masuul u baante diyaar wani ka faani ka karta bigura nigaani wax qaba la weey ha ha waxa waxa feeling calaash ma halu jiraa meel keenisada oo maslaxa markay ay sheeg waree warlaan dheer raaleha adeegnistan ku jiray ama sidaata ma laan caadi ma hadhun naga cadina maxaa wali gabadha Soomaali ma waa naga cadina ay sheeg la raaxaysaa saa albaal uu galiyo galiya kin isda barkan galo hey ina gudu ku yar saar soo laa waluu gali maxaa dul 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 kilay way dibalaan taas taa dagaal soo raadamay ilaa ku sii neeyay waxaarku ku sii neeyay hay diyaar oo saaxmaana waalidintaa iska ilaayay isku jajaqay isku jajaqay madax ku dhigso ama dhabarka taa awoodid noo filing inuu gadmaarnaanayo filing qof shaabad leh loo baahayay filing waxa laad u yaado naga hal baashaali af af u gelinayaa bigoro ay aanu sheegay kan aanu diyaar sheekh abdii feeri maya feeri ninka wuxuu ka wada ma taqaanaadi waa waxa saata uu ku jiraa waalka saata uu ku jiraa waxa ka taana dadaal leey ka tan faantaa filinka uu raano darno macnaha waxa uu jiraa maadmo inta uu xulay ganiga bay shaabadi qof dinbi suuad ku dhaw ma hanayo fiiri ya haan saada dhagax iyo haan saada ma dhagax maane waxa isoo karkarisa review kulul gaar gaar ugu dhacay baa wada waraa sharqan fiiri abo wuxuu ka wada ma taqaana ee wuxuu ka wadaa ninkan filinka inuu gadmo raba asaata maartay shaabad macna wuxuu ka wadaa mid oo maartay lifojinka mid oo maartay u xirto kan oo dhaadhaa ii sheeg dhaadhaa dhaadhaa ii sheeg ha boqorka gimis boqorka gimis koo waxa soo ka wadaa asaata filinka qayb uga sheegay mid aan jada wa fahmi ha en shaabad aan noqon qabil sanmo marka jirinaa marka marka arintaas diyaar muuta arintu waa jirinaa laakiin waa diinteen oo saameyn ku yeelnaaday tabaabada islaamana banaanka ka istaagina maya maya wax waa cid gafku u geysanay ismaa cid wax qalad ku geysanay ismaa walaal malu ilaah biisa fanga wax salaam ayay hartu wiiri anay laba musliim garan baa ha waa diinta gelin isbay wax Soomaali Soomaalida gelin isbay laba musliimina wixii ka dambeeyay ka baxaan sameeyna okay ma sha Allah hayo waya saaxiibkii ku soconay fiiri fiiri ah kurfa day calaashay wax leeyno ishe haa wax leey wax leey ragaano calaashan qofku inuu heesidii yaqaanaa waa loo baahanyahay shuruudaha ashay filinka mid ah weeye halay soo indiye la codna waa leeyahay halay soo indiye noo dhufo hamtuuse Soomaaliga qaanaa haye halay soo indiye noo dhufo loo muhiimadu weyn aad u sheeg iyo gaayda asarki dhaqan raadi ma isan soo heesa ya amma gooyde waa sirriba ya qofa Musa ku tiyalo aqoon doon kebeg ku tiyalo nuu aqoon qoran askisa ku tiyalo waxaanu qofkaa saaxiibkii ku tiyalo askisa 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 waxaanu qofkaa niyo arina ku hayo gaboro niyo asxaab aan ahayo de Canada joogto oo adi de waxa ii soo dirtayno video ay ku jirto oo 1 million views heesto oo Soomaaliyeen ku jiro kadibna waxay dhaad yarkaan oo baahanahay shakada kala kana isa bishi adar Allah iga qaado halo ha safiyo ii sheeg beeb gabadha aa way horta gabadha gabadha de fadhiya fadhiisay beeb maxaa ku dhacay hay hay ii tiri bal haadeen garmay he oo kulbo aan isku dayo inaan la hadlo
هاي اديغا كومودا هاي ما اقانو سببتا صح حسوا هذا الوي وراها تجسو وراها لاندري ايغام ترى برقتي ايغد ايغد مايني وكا عام سبيب كسا هذا اللي لمر بغيرار الرواد هذا اللي لمر بغيرار الرواد تقوي ذاي بيقول يا عسى إلى أرز بيبر واحد والله ما أرمي وعيا عبدا حالي لكل ما عادي قوة كوالا سحالي كوار كلا دبسي حنو أنا هلو هلو آه سقال باسيتها في عانا ما شاء الله سكارن اسك في عانا ما شاء الله حقه مكسو غاري كرا مخرب ذو كان ما ايماني ما يدم ملاني اسكو ما شاء انت اللي غارنا ارين يلا جرتو اكو كسو علنا اسو غارت هلا هلا ها برادر ها كل مين ستاي في عنا ابو معزاته خير والله الحمد لله ما شاء الله ايوني ما شاء الله هذا مجر صاحبه اي برادر سو عظم ما شاء الله ها غوري كو جري اسكو كو جري برامج جرب انا لو كيناي صح مركه صاحبه وبرامج كاسا مركه نيه هو ان ربي انا كو شم فهم صح مركه هنا بل انت ديارنا هولندا نكون شكنا ها ديار سي ديارنا وسلبسني درع سهر فيري هالو ها ولا يور أقول له أنا في عزة والله إلهي ما أدري سحر ده قرن والله أنا ما شاء الله سحر أنا أرجع لإلهي ما سوى في عنا هيد بيكره وأشيء وسوي نكات كوشي هاي ويا سا مركن نيو سحر معنا ها ما فيديو فيديو على حد دوين النيو على شعره في الشراء يا سا مركن نيو سحر قاعد لوحر نيا أشيء تارن تبع له هاي نوا براب بشان أكو بحنت هاي قف حلا تارن تلي إلهي هاي ودي سياتها سا مستقبله لين مستقبل بعله هاي marka niyo waxa rafin cala sharnaa bilowno oo ashay baarti baarti loo hal saac soconay qaybtiiba inaan ku soo darnaa arna oo actor ka dhino war diyaar ah saaxibni oo braa diyaar ima soo saaxib ha walaal ah diyaar ah waa ku shaqo mashquul baa ka shaqaynaa shaqo la laan firi ha ani usan ku shaqaynaa macaan filinka niyo filin baarna aya jilno oo baarti baarti le marka qaybtiiba hal saac soconaysan niyo qayb waxa lagu jiray jiray ingiriiska lagu jiray qaar ay shay saudi arabia marka baasaboor Soomaali hadaan lahayn waa lagu jiraa waxa shaqada meel gali Soomaali ah marada inta aan talaahna waa taa saaxiib macaan filinka waxa way adoo hortay shaac turo la tahay qaybta ku jirsi ha qaybta ku jirta waxa ma taana ala shan laba qaybood buu yeelay laba qaybood ka soo baxay filinka qaybna nooc la jeesa qaybna nooc kale qaybta hore waxa horta kala hadal yaa bixi kara safar ma loo gali safarad ma aad ka dhaa faamil ku gooyin safar gabadhii shalay xalay dibka noo imaada wogi ha gabadhii xalaha dibka noo imaada ninka ka hubay mar fiir walaal bigbar wax leeyahay calaashan ninka aan faamilka soo caadi maahan oo safar ka dhaa Soomaan intee safreen amar Saudi Arabia firi qayb baa loo duubiyaa ashan tomber la joogaa talyaani talyaani waa loo duubiyaa asagana waxan baasaboor soo aalay wadaa shaqada waa noota waa diyaar niyo firi marka niyo inaa aro gacli oo waxa laga rabo inaad ishay qaybta hor waxa jilisa ilmo yar baa jilisa ayo masaasad la siinahayo oo yar ishay bigbaro ku dhalay oo qaybta calashan filmka filmka hore ilmo yar baa tasqiir ah masaasad aad iska wadanaysa madaxa waa laga xiriya firi hey walaal Saya nak awak angkut awak nak tiar way bodoh. Ha, mai dah temal dah awak sarkan amat tiga. Awak chance malah. Awak tiar aja ni sahaya bubur way kan amat sedih. Hai. Ha, mesti kalau awak mesti kalau kau itu kalau. Anak aku kan mesti awak. Anak aku ikhlas aja. Insya Allah macam cair sukar. Firi. Kau itu kalau awak alasan لو انه صاحباتين مركب بيقول علشان ناقو حكي عليه فيلم كتير اشي او عدينا او اشي رو تمام ويسو قاها هي سا مارك نيو بيقول انا تسقوات كين سوكا تيساني كلي انا اقرأ عسانات انا كرسينا هي سا مارك واحد لغارة انا بيقول صاحبك اوي اول تولي ويها فيلم نماتش واحد لغارة اول واحد لغارة هي اشي طلياني ما هانا اشي امريكا لولي من صوتها ليري فيري علشان قيبتا مارك واحد سويني سا عدي بيقول واحد اشي وقليني سا بيقول ممكن أنا تلقى وطبع بيقول على عشان نسحب كاوي أنا صاحب قد صاحب نوع قد درسا مرق واحد أنا عشان عقب أسير سا درع على واحد لو هري عشان شوية تقيا بعد ما سال واحد تف مرق على درع يلا الناس صاحب على أساس سارها يا بيقول مين سلعي مرق بيقول على عشان بيقول مرق شيء بيقول على وجودنا يا
waal filinka dhamaadkiisa way waal suuqii dhisayaysa oo qaasin timaal uu sameeynaa bulka naasiin waa leedahay waxna waa lugu marka calaasha filinka suu dhamaanahay ayaa bigu ku dhisa arweere hayna bigu ninka ayay meel ku dhayaa sax la ku talay ali hay sumidkan sumidkan qoniga ma tar isoo caayeen hala raden ha oradi inaa abaan adwaadi la waxa soo diyaarahay ma haysaa inaa arimaan qofta la joogtaa ma yeynaa arsiga raal ma koobay waxa ma isnaa haye isha haye haye isha arimaan qofta suus inaad baxaar inuu gaaray taagane abu ar ilaahay ayna allah ka dhaw muhiimad waxa inaa sheelo inay muhiimad ma ma haya ama sheeg ama geeraar ariga macaana wixii aw ba ايش هيك ايوه هو وعلى ها انا اريد بلنيري هاي ما على فوق السنه شو بيقولوا انا بورك اسك سير سالبي اكيد بدنا كان المايه وحا بوكسي سي وسعله انا اريد انا اريد بلنيري هاي مش كو بيقولوا انا بورك اسك سير بدنا كان المايه ما على فوق السنه بيان سيدي ها على شو حيبي بقى الغوضه يعني وحيد يعني واحد اصبر نعمل وينو اه كبرت ها يا دياري هي واوتي انت تقول لي هي ما سنت بيبي بيبي شي بالي هيا هيا هذا لا هذا ودي راح سو غاري غبغبي برامجك انا اسكو دو واحد كي تيرا سياسيو نو جليو